waxa si toos ah khadka taleefanka ugu jira gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani ku matala ee wadanka New Zealand Nimcaan Maxamed Muuse. Nimcaan soo dhawow, waad maqlaysaa baan jeclahay, waad la socotaa xaaladda Soomaaliland iyo halka ay hadda wax marayaan. Bal ka waran, Soomaaliland xilligan mooshin bay wadaan golaha wakiilada ka soo baxay oo hadda guurtida loo gudbiyey. Madaxweynaha safarkiisii waad la socotaa arrinta khilaafka doorashooyinka ka xisbi ahaan, si aad arrinta u aragtaan. Saki iyo horyaanta iyo Sam News Bowl in salaamaya dhammaantii waan idin salaamaya, waana ku mahadsantihiin la saxiiriista aad la saxiideen. Intaa ka bacdi walaal, waad ka warhaynaa oo aad baan ula soconaa xaaladda Soomaaliland. Siyaasaddu aad bay u kacsan tahay. Madaxweynihiini ayaan shan sanno dooranay ka hor ayaana waxaad moodaa inuu siyaasaddii iyo doorashooyinkii iyo qadiyadii ummadda uu isku wada walaaqo, wixiiba uu madaxa isku wada geliyey. Shan sanno kabacdi waxaynu maranaa maanta inaan doorashadii madaxtooyadu meelna ku caddayn, tii ururadu meelna ku caddayn, tii guurtudu meelna ku caddayn, dhammaan wixii doorasho Soomaaliland ka jira ma ay madaxa iskugu wada jiraan. Sidoo kale waxaad moodaa madaxweynihiina inuuna ilaa hadda qadiyadii doorashooyinka ay tahay una u soo jeedinba oo una cidna dhegaysanin, oo aad moodo wadalka inuu xoog ku haysto oo madaxweynuhu cod buu ku yimid waxay ahayd inuu ummadda jiheeyo, isagaa ugu sarreeya, isagaa qaranka ugu sarreeya, isagaa loo doortay. Halkaa waxaad moodaa xaalad adag oo Soomaaliland maanta ay ku jirto, inay golaha wakiiladu ay ka badbaadinayaan oo ay arrinta u kaceen. Halkan waanan ku hambalaynayaa golaha wakiiladu tallaabada ay qaadeen, waan ku garab taaganahay xisbi ahaan. Aad baan u rajaynayaa insha Allah in tallaabooyinkaas ay noqon doonaan kuwa midho dhala. Laakiin Nimcaanow, marar badan way soo noqnoqotay arrintan oo xisbiga wadani in badan bacowday. Mooshinkan hadda ay ansixiyeen golaha wakiiladu, idinku ma isleedihiin? Idinkoo wadnaha farta ku hayay ayaa hadda waxa weeye rajadiinni 99% ama 100% noqotay. Waxaad moodaa madaxweynahaygii inuuna madaxweynihiina ay ummadda reer Soomaaliland dooratay inuuna cidba dheg jalo siinayn, oo Soomaaliland waxay ummadda kale Soomaalida iyo Muqdishoba kaga duwaneed inay ayaheeda iyadu ay kaga tashato, oo culumaynu lahayn, oo ganacsataynu lahayd, oo waxgarad baynu lahayn, oo maadaama xeerarkii dalkao dhan ay iska wada qabiy yihiin dadkaasaynu ku kala walbixi jirnay, dhammaan dadkeenu ku kala bixi jirnay, aynu wax iska dhegaysan jirnay haldoorkeennii. Madaxweynihiini madaxu waxa uu dabadu u sii jeediyo, maanta cidna kama dhegaysanayo. Halkaan waxaan rajaynaynaa bal tallaabooyinka la qaaday ay baarlamaanku qaadaan insha Allah inay noqdaan mudhal amba isku day wanaagsan oo ummadda u horseeda ugu yaraan wadooyin lagu kala baxo xagga sharciga. Weli mooshinkii waa mashruuc sharci oo waxa weeye gudoomiyihii golaha guurtidu hor yaalla hadda, oo guurtidiiba iyaduna sheegtay inay oo shay talo uu gudoomiyuhu hadlay, wuxuu sheegay in waajibaadkooda ay ka gudan doonaan haddii ay diidaan mooshinkaas ama xeerka hadda mashruuca sharciga. Maxay idin talaa? Kolley waa laga tashan doonaa, waa laga tashan doonaa dastan si ahaan maysa weligeedba Soomaaliland kuwan maanta taageen kuwa kaloo ka horaba waa cidun baa u bixi jirtay. Halkaa rajadayadu way fiican tahay, 100% way fiican tahay. Halkaa ummadda reer Soomaaliland iyo golaha guurtida waxaan u soo jeedinaynaa in arrintaasi sharciga la barbar istaago, ummaddeennana meel loo jeediyo, aynaan noqon Muqdisho kale. Muqdisho baa unbaasha caalamka iyo dad aan ummadda aan waxba ka ahayn ay u soo gurmada. Waxaan rajaynaynaa in ummaddeenna taas ay noqoto wadiiqo fiican oo lagu kala baxo, oo ay golaheenna cusub ee dalka dhalinyarta u badan ee siyaasadda imika aad u fahamsan inay halkaa ummadda ay meel fiican u jiheeyaan. Rajo fiican baanu shaqsi ahaan iyo dad ahaan baanu ka rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Laba su'aalood baan ku weydiin doonaa Nimcaan. Hartuta hore, sidaad u aragtaa safarka madaxweynaha ee gobollada bariga uu ku tegey, inkastoo hadda barbare ku sugan yahay? Anigu shaqsi ahaan waxaan u arkaa in madaxweynuhu muddo imika shan sano la doortay malaha xafilay waa markii labaad uu tegey gobollada bariga. Halkaa madaxweynuhu duruufta siyaasadda Soomaaliland ee ka taagan Hargeysa ayuu baan u fahmay inuu iska mashquulinayo oo uu xamili kari waayey oo macno tabashlo oo kale uu tegey. Halkaa rajo weyn oo ummadda haddii wax u qabanayo amba uu wax fiican u wado muddadii 4 sano uu xilka hayay ayuu tegi lahaa. Tamashla maxaad ka wadaa Nimcaan? Waad ogtahay oo madaxweynuhu jaamacadu xariga ka soo jaray, mashaariic jaamacadu ka qayb galay, sidoo kale mashaariicu xariga ka jaray. Maxaad tamashleen ka wadaa? Macno iska olola oo kale oo tamashleen oo dalxiis oo maadaama waqtigiisi isagaaba gaban yahay, wax weyn ummadda uma soo kordhinayaan.
way xilliga qofka wadadiisii dhamaatay muxuu qaban karaa dhagax bana oo meel la dhigay waxyaaba shariic oo badan oo aan jirin oo saxaafadda laga siiyay waa iska burabaganda waxaas way markuu saddex sannahay waxaasa looga baanaa in ummadda uu jiheeyo oo wixii uu qabanayo uu qaso way waa mahadsantahay nimcaan nimcaanow dood kala jirta oo qoladiina qorbajooga lagu eedeeyo oo ah oo madaxweynuhuna dhowr jeer ka hadlay oo ah inaad fidinaysaan qabyaaladda iyo kala qaybinta Soomaaliland qoladiina qorbajoogti harto eeda maxay iskaga difaacaysaan qoladiina qorbajoogti walaal qorbajoog waa kuwii dalka soo dhigay iminka ugu dambeysana rabay tusaale ahaan New Zealand waxaan ahay dadkii ugu dambeeyay suuqa waaheen u soo gurmaday weli ma aragtay madaxweynaha Soomaaliland oo yidhi mushaarkaygii baan ugu deeqay suuqa waaheen ama goobo kaloo la mid ah ama abaara ma jirto qalqaa dalka waa dalkaygi waa dadkaygii dhacaankaygi iyo maalkayga baan u hornaayo hantidayadii baa taalla qalkaas taa nin waxay doonayaan maa filayaa afartan qof ee daargeysa joogana inta badan way xidhaan markay soo gaari waayaan ay dadkana dhamaataba ay xorriyada qol ay haystaan inay daliil kooban inta ay uga dhigaan qalkaa ma rajaynayo dadkuna isku wada mid ma haddo hargeysa kuwa idin la joogiyo gobollada kale idin la jooga uunbay dadkana dadkoogii yihiin ayna la mid yihiin qalkaa duruufta dadka ay ku kala duwan yihiin unbay dadkana ku kala duwan yihiin laakiin eed gooniyo ay qabaan ma jirto aad iyo aad baad u mahadsantahay kaasi waxa uu ahaa nimcaan maxamed muuse oo ah gudoomiyaha New Zealand ee xisbiga mucaaradka wadani oo khadka taleefanka igu warramayey waad mahadsantahay nimcaan aad baad u mahadsantahay sam New Zealand saakiiba aad baan idin salaamay